ciidamada deegaanka bariga gobolka Galgaduud ayaa soo bandhigay horjooge Abbas Garoobshe oo ka mid ahaa horjoogayaasha khawaarijta u qaabilsan degmooyinka bariga Galgaduud gaar ahaan Eeldheer, Galcad ilaa Masagawa. Ciidanka ayaa horjoogahan ka soo qabtay degmada Eeldheer ee gobolka Galgaduud ka gadaal hawlgal xeeladaysan oo ay ciidamadu ka fuliyeen maalin ka hor. Horjoogahan ayaa ugu baaqay khawaarijta dhuumaalaysiga iyo dhagarta ku hawlan inay dowladda isku soo dhiibaan oo ay dadkooda dhinac ka raacaan isaga oo laga wareystay sidii loola dhaqmay markii ciidamadu gacanta ay ku soo dhigeen. Magacaygu waa Cabaas Caraaye. Dadkan ay ku noolaan siyaan Garoobshe, laakiin sax ma aha waa hadal la isaga ka yiraahdo. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha oo caasle oo deegaanka oo qabaa'ilada u dirteen inay dowladda Al-Shabaabka meesha dareen ka shaqeyhayay iyo qabiilka inay u dhexeeyaan. Intaas annaga shaqadeenu ahayd. Shalay goor adiga casirkii ha laga soo qabtay degmada Eeldheer, waxaa iga soo qabtay ciidamada xoogga dalka. Dibadeedana gacantooda ayaan ku jiraa hadda. Wax dhibaana hadda iima geysan, waana kubad qabaa. Waxaan ugu baaqayaa waa dhiban tahay hadda. Waxaan u sheegaa inaan nabad qabo iyagoona ay anaga ilamid yihiin oo hadday yimaadaan ay nabadgelayaan. Laakiin waxaan si sax ugu baaqilahay waa dhiban yihiino weli gacan ayaan ku jiraa oo waxa la kulmi doono ma aqaano. Waxay ma ogtahay waxaana laga jawaabi karaa aad xaqiiqadooda dadka ka daba tagto. Marka hadda waa badqabaa iyagoo hadda yimaadaan waa badqabaaya. Dowladdu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha ballan qaaday qofkii muwaadin Soomaaliyeeda in aanan wax loo geysan doonin. Qolyaha khawaariijta ah kasoo tagtay maxaa leedahay dhalinyarta ku jirto ragga deegaanka odayaasha wax dhan maxaa dhehe? Waxay marin habowsan oo qaldan oo Soomaaliyeedii u dhashay dhib ku haya ka joojiyaana leh. Hadda oo dowladda aad la joogtani? Dowladda aad la jooban waxaa le umadda u dhamriya oo dadka waa dadkiinii. Wax dhibaato lagu geystay oo hadda oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib xurunta deegaanka ay ku geysteen ma jiro? Ma jiraan hadda waa badqabaa, waa noo qabaa. Ciidamada dowladda gacantooda ku jira siday hadda ii hayaan ama aan gacantooda ugu jiro ama hadda aan ku suganahay haddii xaaladeedu ku dhammaato dad badan ayaa u imaan doona. Ciidamada ayaa horjoogay Cabaas Garoobshe waxa ay sheegeen in uu waday barakicin isaga oo dadka shacabka ee Eeldheer ku amray in ay saacada gudahood isaga baxaan Eeldheer iyo deegaanada hoostaga maadaama halkaasi ay ku wajahan yihiin ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa maadkale subxaana watacaala nagu guuleeyey barooshinkii shalay laga fuliyey degmada Eeldheer oo ay fuliyeen raggan saaxiib badan lahay kuna soo guuleystay wada dheer u maray riska u maray carabaa marka ugu horeydo inaan u mahad celiyo saaxiibadeeda qaaliga ah ee barooshinka shalay fuliyey. Barooshinku ku ekaa maayo kii shalay oo keliya Eeldheer Cabaas kan Cabaas Garoobshe loo yaqaano umadda dhibaatooyin fara badan ku haayay oo u qaabishanaya nimankan inuu umadda magaalada ka barakiciyo soo doona ka yeelo. Hadda wuxuu ka shaqaynayay inuu magaalada ka saaro umadda uga digay saacado yar u qatuur magaalada isaga guura. Laakiin Ilaahay ma qadarin, wuxuu soo galay gacanta dowladda waxaana la horgeyn doonaa sharciga hadii Ilaahay ogolaado. Kuwa yararka oo meelaha kale ku dhuumaalaysanayana ayaguna nafis ku maheli doonaan Eeldheer iyo nawaaxigeeda haddii Ilaahay ogolaado. Ragaa u jiifo dhaxanta iyo dhadiga inay umaddu nimankaa nabadiidka ay nafis ka helaan muddo dheero 15 sano ilaa 16 sano gumaysi iyo dhibaato ku hayeen. Marka uma suurtogeli doonto waa loo soo jeestay, lagama sii jeedo nimankaa naflacaariga ah ee cararka ah inay umadda sii dhibaateeyaan lagama yeeri doono. Meel kasta ay joogaan ayagoo og iyo ayagoo ogeynba waa looga dul dhacaa, waana la soo qaban doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Eeldheer oo keliya maaha meelaha ay ciidamada howlaha ay ka fulinayaan waajibaadka ka saaran yahay, aagag badan ee mas-uuliyadu ka saaran tahay. Ayagana haddii Ilaahay ogolaado waa gaari doonaan saacadahan soo aadana shaqay ka qaban doonaan. Waa u taagan yihiin habeen iyo maalin inay shaqo ka qabtaan, waana ka qabanayaan insha allahu tacaala. Hawshan waa sii socon doontaa haddii Ilaahay naftooda ogolaado. Marka dawaaka hawsha socotaa waa wabillaahi towfiiq insha allah.
الله اكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الهي بقى مهدس غالي الهيس اون اونتي وواحد كاه او القلقي ان اعني ولو ان اعل دير ربنا نقوله بقى مهدس غالي نورو ادمدنا سراكيل نو ادمدنا او كميدي نكالي هذا احمد نور احمد عدن نور او نور دري الهي نقوله سوق قولي كونو سوق قولي سنين نكالي راهدو نكالي راهدو عباس عرايان نور يوسف الهي با نقوله سوق قولي الحمد لله رب العالمين حدك بعدنا ان شاء الله تعالى واوتاقنا هاي انان انت هرت ان دونو ادي انت كانتنا وا انتان حدي انو او تاغي هين وبالله توفيق هرجوغي عباس ايا كميدا ها كودي اوغو سري خوارجتا اي عيال دير و هنا كميدا ها دغر قباياشي كو تيق تيق سن جيراي جبكا عيدمدا قرانكا يو كو ديغانكا كسو غاراي دغالكي عوس ويني هلكاسي او سدو كلي خوارجتا 10 لما الا وانا لوغو دغاي وحونا هرجوغهان كدل خطبية ميدكا أسكرت إسوماليات إي هالكاسي خواريتو يكودي شاي إذا مدى باشا وعايس لأو كاشانا يكوا ديغانكا أيا ننكان كسو قبتي قدها عيل دير إساقو أو كجرا حول قلبرك إن أو شعبكو كسميني إذا مدى قبتي ننكان أيا واتي غارينو عراحضا أو أي كد جيان داد شعبا أو سفر واحدن مدى حرديري إي قبل كمدو كدبنا سيل لما فلان هاي قدها اوغو غلان عيل دير او خوارجتو اي ماموليسي ايياغو او قدها مغالادا كسو دحقبتي هرجوغهان او برتلماميتكو اها اساقو او حلقا كو هاولان ان او براك ايو دادك شعبكا ارنتا ايا لياب ايو فنوا كونوغتي خوارجتا وحينا ابورتي كلاشك ايدا مدد ديغان كبريغا قوبل كقلقا دودا يا سو بندگي هرجوغي عباس غروبشي او كميدها هرجوياش خوارجتا اوغا بلسان دقموينكا باريغا قلقدود غارهان عيل دير قلعاد إلا مسا قواء إيدانكا ايا هرجوغاهن كاسو قبتاي دقمدا عيل دير اي قوالكا قلقدود كقدال هاول قل حيلا ديسان او اي عيدمادو كفوليان مالين كور هرجوغاهن ايا اوغو باغي خوارجتا دو مالايسيغا ايا دقارتا كو هاولان انا اي دولة دا اسكوسو ديبان او اي دادكو دا دينا عكرراعان isaga oo laga wareystay sidii loolo dhaqmay markii ciidamada gacanta ay ku soo dhigeen magacaygu waa Abbas Araaye dadka ay ku noqdeen si aan garab shil laakiin sax ma aha oo hadal la isaga ka yiraahdo ana waxaan ka mid ahay odayaasha oo aasle oo deegaanka oo qabaa'ilada u dirteen inay dowladda al-shabaab ka meesha dhexda ka shaqeeyay iyo qabiilka inay u dhaxeeyaan intaas anaga shaqadeenu ahayd shalay goor adiga casirkii hal laga soo qabtay degmada Aldeer waxa ay soo qabtay ciidamada xogta dalka dibadeedna gacantooda ay ku jiraa hadda waxa dhibaana hadda iyo geysan waana kubad qaba waxaan ugu baaqayaa waxa way waa dhiban tahay hadda waxaan u sheegaa inaan nabad qabo ayagoon ay anaga ilmad yihiin oo haday yimaadaan ay nabad galayaan laakiin waxaan si sax ugu baaqayaa waa dhiman yihiin ولي دعان ايان كتيرا هو وحالا كل مدونا ما غانو وحي ما اكتها وحانا لغا جوابي كرا اتحق غضو برخي كدو تكتو ماركا هاد دوا بالغباء ايقو هادي ما دوا بالغباء دولدو جمهوردو فدرالك سومالي مدى حينا بلنغ عادي قفكي موادن سومالي هيدا ان انا وحلوقو يسدون قوليها قواريجة اكسو تكتي محال ليه دهي دان ليرتو كجرتو رقد ديگانكا ودياشا وحدن محال ليه وحيد مارين هبا وصن oo qaldan oo Soomaalidu u dhashay dhifka haya ka joojiyana leh maad hada hadda oo dowlad aan la joogtan dowlad aan la gaban waxa la umad oo dhamri oo dadka wadadkiini wax dhibaato lagu geystay oo hadda oo ciidamada xogta dalka iyo ku dib xurunta deegaanka ay ku geysteen ma jiro jaraan ma jiro hadda waa qaba waa noo qaba ciidamada dowladda gacantooda ku jira sida hadda ay hayaan ama aan gacantooda ugu jiro ama hadda aan ku suganahay hadii xaaladdu ku dhamaato dad badan ayaa u imaadaan ciidamada ayaa hor joogay Abbas Garoobshe waxa ay sheegeen in uu waday barakicin isaga oo dadka shacabka ee Aldeer ku amray in ay saacada gudahood isaga baxaan Aldeer
يديغان ده هوستغا مدام هالكاسي اي كوة جهان يهين ايدان كغران كاي كوة ديغان كا. بسم الله الرحمن الرحيم. الهي بابا اتكال سبحانه وتعالى نوغو لي بروشكي شلي لغفوي لغبض عالير اي فلويين رقان ساحي بدن لهاي كنسو قوليستي وددار امري ريسكو امري عربا وكو اقوه رايدو انا نمو هاد عليو ساحي بدد غاري قاهي بروشكا شرف لي بروشكو كو اقامايو كي شلي او كريا عالير عباس كان عباس قروب شلو يغالو امدا دبايتو يفر بدن كوهاي او غاب بشنا اذا ما كان انه امدا مقارنة كبركعيو صوتو كيلو حتى كوكش غينا يروح مجانا كسارو ومضى قبل دقي ساعة ضي روغة طول مجانا الإسقاط لكن إلهي ما قدري أو سوقي كعنت الدولة ده على الهر جيد ولا شرعية دي إلهي أقول هذا كوير كه مالك أنا كله ما لي سنة يعني أيه يقول النفس كم هي للدوران علر ينواحي جدا دي إلهي أقول هذا رجع أجي فرحان تيار.